وحنا نتوقع بروفيسور محمد عمر دلحا صاحب كيس أحمد معلم فيق أمود كسوغن أي كفتن كسو قريبرت سمريكتا وكسو عبسن قدار كبه حدي قبل كمود وصور لغي إسلام الكاسينا وعوان أغد لغي بروفيسور دلحا صاحب كي قدارتان يكوكا لو كبهدن مركي دكد هبيالا دسو أي هبيالا دوفين دونا بل صاحب كا كفتن كيساس إيو واحد قليلاي بسم الله الرحمن الرحيم مرتبك ورئيس وحن سلام يا دمان سومالي وين تكونول قال المدوك وانتي وهاي قدرين يا احترام برولي من انجعل هاي مارتي شكوين كودا يو كفتن كودا صاحب كيغا وزير كينا حلوان كينا امباسادر كينا تليني وري مارتي هي ادى امنيغا مارتي يعني فقي ويسو غارسيي روتي وريوه غوب جوك سلامتي سي ديما لايد يو كابتن كيسي يو روتي سيدا مانتا دكدا لو هان وين يا هوب يو هميغا روتي ميشا كجيرا او وليبا اساغو سو بندغي قدار موز qare ka baxay dhagaxley ee ka tirsan galmudug oo mustaqbalka laga dhoofin doono ee hobyo ee runtii hobyo godan in laga dhoofiyo inta ay inka badan waan u rajaynayaa waana ku faraxsanahay waana horumar oo u soo hoyday guud ahaan dalka Soomaaliyeed gaar ahaan galmudug si kastaba ha ahaatee waxaan weliba aan rabaa marka inaan fariintiisi uga jawaabo yayko ekaanin saaxiib fiqi galmudug hadda waxaad noo soo bandhigtay waa muuskii iyo qarihii laakiin waxaan rabaa si aan u wada mataanayno shabeelaha hoose iyo galmudug wax badan oo weli maartay aan jecelahay in adiga aad sii maartay sii badisid oo cambihii uu ka mid yahay oo galleydii iyo maaragtay sisintii isbaandheeskii ilaahay ku masamad diiday bambeelmadii zaytuunkii canuunigii anigoo intaasi diyaar ku lahaa abuurkooda inaan kuu soo diro goor dhowad ilaahay yiraahdo marka aan imaan doono waxaan rajaynaynaa adigana markaas ka bacdi wixii mudug oo kadib aniga aan wax badan aan tabayno laftirkeeda ee idinka ay maartay ee nasiibkaad u hesheen in anigan aan la soo aado afgooye iyo sideeda degmo ee kale shabeellaha hoose si aan mar waliba iskaga warhayno marka saaxiib halkaaga ka sii wada adiga iyo madaxweyne qoorqoor iyo dhammaan reer mudug saa u wada dhantihiin mar welibana waxaan jeclahay in beeraha xaggooda aad u badnaataan maadaama geela uu dhibbada yahay ognahay maxaa yeelay sabarka iyo dulqaadka iyo kulliyo waxaad aragteen ee koonfur ee dadka beeralayda waa waxa ayaga ay keenaan bi'a ahaan marka haddii isbeddel marka dhinaca beeraha xagga ay u bataan waxaan rajaynaynaa nabaddan inay ku badato colaadana ay ka yaraato.